assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga star t v oo idinka imanaya xarunta star t v ee magaalada ceyrgabo warka haddii rabiidmo waxa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo cabdiraxmaan axmed elsara qodobada wararkeena ugu doorkaro kuwa caalamka iyo dalkanu idinka diyaarinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada oodweyne ee gobolka dadmareedhe agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda somaliland oo ka mid ahaa wafdigii madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daaday ayaa ka digay dad doonaya in ay carqaladeeyaan soo dhoweynta madaxweynaha somaliland uu ku imanayo gobolka sanaag waxaana uu sheegay in xisbigooda iyo taageerayaashooduba ay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweyne muuse biixi ciidamada ilaalada cashuurta ee kastamka wajaale ayaa qabtay khamri iyo xashiisho tiro badan madaxweynaha somaliland ayaa xadhigga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada burco ee gobolka togdheer murqmaalka ka shaqeeya dhismayaasha laga hirgelinayo magaalada berbera ayaa ka cawday dad ajaaniba oo shaqadooda ku xidhiiriyey madaxweynaha dowlad deegaanka hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada jawhar daawadayaal qodobada wararka dhanka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka maraykanka ayaa la weydiiyey inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan dilkii weriye jamaal khashoqi daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu doorkaroon haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayaysiisa